asiguna waxaa ahaa nin oo hoogiis ilmihiis uu shaqaysanayo. Wuxuu waday mootada loo yaqaano feekoomta. Xalay waxaa la dilay 12-ka bishii 4-aad. Maanta aan joogno bishii 9-aad. Ninkaas waxaa rabnaa cadaalad muhiima inay helo ra-iisul wasaare. Hadalkan adaa kuweeda. Ninkaas wax dilay kama dhalan 9 bil ay ku dar kama dhalan. Aniga kama dhalan 6 bil 7 bil kama dhalan. Isku midaanahay. Ninka maanta wax dilay waa la yaqaanaa. Waa joogaa. Wallaahi waa la yaqaanaa waa joogaa. Ninkaas waxaa rabnaa inaa la noo soo saaro. Ninkaas wuxuu yaalaa isbitaal Madiino. Uu yaalaa miidkiis. Shal waxaa la dilay 4-aad mareyso bishii 9-aad. Ilaa had laga joogo 5-aad bishii 9-aad. 24 saac miidkiisa yaalo cadaalad la'aan xagdaro aa loo dilay. Ninkaas walaalkeen waxaa rabnaa inaa cadaalad uu helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaa la aas doonin, marba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa. Haddii ninkaas oo cadaalad helin, ra-iisul wasaare adaa ku heeyaa. Waa hadalka waa maqlaysaa, si fiican aa u maqlaysaa hadalkay. Ninkaas waa walaalkay. Maanta dhibka loo dilin waa ogtihiin 5,000 la'ag ma ahan, 4,000 10,000 maanta la'ag ma ahan. Waxaa idinku codsanayaa anigoo ah Abuukar Xuseen Siid Maxamed inaa walaalkay cadaaladiisa dhiiggiisna meel ugu sheego. Waxaan loo dilay 10,000 ilaa 11,000 shilin Soomaali aa loo dilay isii ima hayo. Markaa guri aa taga leysoo waxaa la dhahay walaalkaa Cali Macalin waa la dilay. Yaa diliyaan dhahay. Waxaa la dhahay walaalkaa askaraa dishay 5,000 shilin inuu door intuu dhahaysa loo dilay. Haa, intaasaa ka horhaya. Marka waxaan codsanayaa walaalkayga meedkiisa inuu cadaalad helo. Haa, ilaa hadda walaalkayga cadaalad ma helin. Isbitaal ku jiraa, filinjeer ku jiraa, ilaa cadaaladaas laga helayna ma aaseyna aniga. Cadaaladaa rabnaa bis. Ra-iisul wasaaraha aa baaq u direynaa. Asaa dhahay anaa madax ah. Wadanka anaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaare waxaan ka rabnaa Cali Macalin Muuse Buraale inuu cadaalad helo. Wax kale ma ka rabnaa anaga. Isagana gardaradaas uu adkaysan waa uu diiday. Markuu diidayna badu ku dhuftay. Isla meeshuu ka baxsaday iyadoo ciidankii u jeedaan, taliyii uu ogyahay, shacabna meesha ay wada joogaan, markhaatiyaal ay leeyihiin. Marka familkiina ay yiraahdeen oo waan idinka soo garaabayna, waa imaanaynaa, say noo meermeerinayeen ay imaan waayeen. Dowladda waxaan ka rabnaa inaanu cadaalad u helno ninkan walaalkeena oo dhintay. Dowladda iyo sharciga in loo wada simnaado aad u wanaagsan. Marka taasan baa ku jeedin lahaa.